الرحيم كلانتي وعن او وناكسن داود يال ميل كسته او توقتان كسو دواد برنامج كينا وريسيق اقوان يهان كاتو دواد كان برنامج كينا وحي نوغو مرتية قدومية اكاديمية دا نبادا يهورو مرينتا سومالي لان محمد فارا حرسي وحينا نديرة دا كساري دونا برنامج كينا وريسيق اقوان يهان كا وينوكو ايق دونا وضاحد اللذي سومالي لان يا سوماليا دوان وغفر ماي دالك جبوتي اي كو دا هل يهن سومالي لان يا سوماليا وغوري قدومي كسو دواد تي فيغا يونيفرسال عاد بل محسنت uma arkayso inay Soomaaliland xaqooda ay ka tahay waxaan raahnaa priority ama muhiimad u leedahay waxay arkayaan inay Soomaaliland aanay ahayn oo aanay gaarin waqtigii hadal la fur lahaa taana waxay ku macneeyaan inta badan in dawladda Muqdisho ay maanta dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba ay ka daciifsan tahay halka Soomaaliland joogto Soomaaliland markastaba waxay joogtaa meel ama position siyaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan la oran karayo uu ka xoog badnaan kara ka federaalka ee dawladda Muqdisho marka tani ugu ma jirto inay soo hor fadhiistaan dawladda Soomaaliland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ognahay xaaladda haday tahay xagga siyaasadda iyo haday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada ay ognahay marka mushkiladdu ugu weyn waxay ahayd tani inoogu ma jirto inaan waqtigan Soomaaliland la hadlo iyagu waxay u arkayaan inay dan ugu jirto inay Soomaaliland la hadlaan waqti ay Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ay tahay meel awood badan meel dhaqaalaheedu ka awood badan ka Soomaaliland meel nabadgelyadu ay taam yeeshay meel militarigeedu ama awooddeedu cududeedu militari uu ka badan yahay ka Soomaaliland kadibna ay sameyn karto inay Soomaaliland miiska ay ugu yeeriso oo Soomaaliland aqbasho waxay doonayso markaan waxaan u arkaa inaanay Muqdisho war nabad daacad ka ahayn arrintaa wada hadla shirkan wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya Djibouti ka furmay dhawaan shirarkii hore aad ayuu u cuslaa oo wufuuda labada dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya aad wufuud culus bihaayeen waxa ka soo qayb galay madaxda dawladda caalamiga ah shirkaasi ka soo qayb galay oo xaadir ahaa oo fadhiyay maxaa la soo kara dawladahaasi madaxda ka soo qayb galay caalamiga maxay ujeedka ay ka lahaayeen shirkaasi muxuu هذا عبد الرشيد مدبا مهمة إن سفي عن ليس كل فهم وح مهمة وح ويان وهذا هذا الكي وجه عصبي يش عقد وجه عصبي يش إنه وح ويان إن تولده يقرع عالمي أي دون يان إن وهذا هذا الكلام بضع لنا قلنا كجارو مشكلة أول إن سومالا وهذا الكهيس تمر كل جاي ما دو مقدشو دولة فترة كي سومالا مر كل جاي ما دو ويدو أن رمي وده هذا الكاسي واللي قدر قيه وحي أهي تركي يعني تركي هو رح حد معين لقال بدن بو كونفورت جلي ميلتري بيس بو كسم يستي أما مقدشة بو كسم يستي سياسيا بو تاجر سي هاي من نمضة مركها خلط به هاد مرك يهرب إني سومالنا أي تركي أي واركتو ما وده هذا الك سومالنا إني سومال سوكينيس مشكلة دقوين خلط كقوين إني سومالنا سمسينا wuxuu ahaa in wada hadalkii ingiriisku bilaabay in inta ingiriiska laga qaado in la geeyo wadamo aan security council-kana ku jirin dunida siyaasadaheedana aan saameyn badan ku lahayn marka khaladkii ugu weynaa ee siyaasiyey Soomaaliland ay sameysay waxay ahayd inay wada hadalkii gacanta Turki lagu geeyo waa khalad wuxuu ahaa aan runtii masiriya ayuu ahaa maanta
wadahadalka Jabuuti lagu qabtay intii ka horeysay wadahadalka Jabuuti lagu qabtay muddo soo socday dadka qaybta ka ahaa ee xogaalka waana runtii la socdayna qayb toosa kama qayb laakiin la socdayo helayay wararka helayna waa kamid ah marka istaba Soomaaliya waxay lahayd dawladda Soomaaliya waxay lahayd ma tageyno madal ay aanu arkayno in cidda madasha ay imanaysa aanay dhexdhexaad ka ahayn arrimaha masiiriga ee Soomaaliland iyo Soomaaliya isku haysta mowqifka dowladdu waa hadda taas waxay keentay markaa in waxyaabihii ay soo jeedisay Soomaaliland la aqbalo oo ay ka mid tahay in madasha ama venue-ga lagu qabanayo ama dalka hoos karaynaya inuu noqdo dal siyaasiyan aan innaga toos inoogu hor iman ama mabdaiyan aan cadaysan way jiraan qaar badan aan cadaysan oo hoosta ka aamisa laakiinse mabdaiyan aan cadaysan midnimada Soomaaliyeed riixay iyo platform yaa ay isugu yimaadaan dadka jaangooya siyaasadaha caalamka hadda Soomaaliya wixii ay rabtay shirka way ka heshay waxaa joogay Mareykan baa joogay dowladaha reer Yurub baa joogay igad baa joogtay secretariat-kiisa ayaa joogay dowladihii igad member state-ka ka ahaa ama xubnaha ka ahaa qaar ka mid ah ayaa joogay African Union ayaa joogay waxay ahayd madal caalamiya waana markii ugu horreysay ee Soomaaliland heshay madal ay kiiskeeda ama doodeeda ay si fiican ugu soo bandhigtay madaxweynuhuna arrintaa waanu fahmay waanu gartay halkii loo baahnaana u dhigay taasaana keentay isbeddelka khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliland Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Federaalka Soomaaliya aad bay u kala duwanaayeen waxay tusaysay dad wax doonaya iyo waxay tusaysay dowlad wax dad iyo dowlad wax ku wada socda oo wax doonaya oo ahay Soomaaliland iyo dowlad iyo dad aan wax laaliya waxay la socdaan oo miiska ay keenayaan aanay jirin faashilka ugu weyne siyaasiyeena taasay noqoto waxa weeyaan walaal haddii daacad laga yahay in miro dhal laga gaaro arrimahan kow waxaa la hadda la fulin lahaa oo la dhaqangelin lahaa dhammaan heshiisyadii hore loo galay waynu ognahay oo mid keliya oo la dhaqangeliya ma jiraan oo marka qaarkood aad odhanayso maxaa damaanad qaadaya dowladba dowladii beddesho wixii dowladdii ka horreysay ay gasho markaynu ka hadlayna Soomaaliya ma fuliso inagu saamanihin dowladdii Sinaaye wixii ay gashay dowladda Muuse Bihi way fulinaysa tii Riyaal wixii ay gashay tii Siraaye fulisay inagu nidaamka iyo hierarchy-ga ayaanu leenahay dowlad kastoo dowladda ka horreysay wixii ay fuliso laakiinse xaggaasi runtii way ka duwantay marka waxaa caddeyn buuxda u ah inaanay doonin inay wada hadalkani u socdo isla markaana aanay daacad ka ahayn in wadahadalka uu miro dhalo oo iyagu ay arkaynaan dantoodu ku jirin waxaa qayb ka ah inaanay wadahadalkaasi aanu fulin wixii lagu heshiiyey aanay fulin marka waana sababtay Soomaaliya markasta u dalbanaysay war aanu helno cid madasha fadhida heshiisyada eegta gar naqda ciddii hadhow tole gartaa ka baxdaan fulisa waxaan jeclayay daba inaan in yar ka idhaahdo madashii la isugu yimid dowladihii iyo dadkii kale yimid maxaa keenay maanta inay taasi timaado waa maxay ujeedada ka dambeysay waynu ognahayo wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya marka laga eegayo wadamada qaar muhiimad weyn uma leh waxyaabahan oo muhiimadda weyn u lahayn waxaa ka mid ah inagu ma lihin wax la dhaho active hostility inagu ma lihin maanta laba dal oo islaynaya oo dagaal socdo oo digdaadanayo oo mushkilad weyn ay meesha ka jirto nabadgelyaa jirta meeshii dagaalna inagama dhex jiro dood siyaasadeed baa jirta oo runtii lagu kala arag duwan yahay laakiinse dagaal socdo maanta caalamku focus inuu siinaya ma jiraan wadamada inta badan kala go'aana ee sida u dhaqsaha badan u kala go'aana oo wadamada inta badan dagaal ku jira haddii dagaal ay jiri lahaayeen Soomaaliya iyo Soomaaliya u dhexeeya wax laga yaabaa in arrimaha la isku hayo bil hore xal laga gaari lahaa qodobka ugu horreeya waxa weeyaan maxaa iska bedelay dowladihii meesha ka soo qayb galay gaar ahaan Ethiopia iyo Djibouti iyo Mareykanka iyo Yurubiyaanka maxaynu taaban karnaa arki karnaa
aynu oran karnaa maanta way u doonayaan in arintani xal loo helo. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia maaha mid cad oo qeexaysa waxay ka aaminsan tahay arrimaha Soomaalida. Tii hore dowladdii tan ka horreysay xisbigii EPRDF uu xukumayay siyaasadda Soomaalidu ay ku wajahneyd ama Soomaali ha noqoto ama Soomaali ha noqoto waxay ahayd siyaasad ka turjumaysa danaha gaarka ee Ethiopia ay ka leedahay gobolka gaar ahaan Soomaaliland iyo Soomaali. Taasi waxay u saamaxaysay markaa inay cid kastaba ay kula dhaqmaan siyaasadooda gaarka ay Soomaaliland si gaar loo dhaqmaan Soomaaliyana si gaar loo dhaqmaan. Taasi waxay muuqata maanta in dowladda cusub ee Ethiopia ay isbeddel siyaasi u ku yimid. Isbeddelkaasi ma oran karno waa isbeddel duruuf ay keeneen, mana oran karno waa isbeddel aragti hogaamineyso, mana oran karno waa isbeddel quwado ka waaweyn Ethiopia ama ka baxsan Afrikaba ay wadaa. Waxaynu arkaynaa isbeddel ku salaysan jacayl ka dhex yimid nidaamkii hore oo ay dowladda Soomaaliya madaxweynuhu ka yahay Farmaajo Cole ahaa oo ahaa nidaamkii dowladdii hore TPLF, isla markaana ra-iisul wasaaraha cusubna uu arkayay inuu dagaal kula jiray. Colaadda ayaa isku keentay wax badan oo ay wadaageen ama sheeko badan oo ay wadaageen madaxda Ethiopia iyo Soomaaliya. Maxaa keenay markaa in markaa Ethiopia ay interested ku noqoto ama ay doonto in arrinta Soomaaliland iyo Soomaaliya wax laga qabto? Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waxaa jira xaqiiqad aan laga boodi karin. Xaqiiqda ugu horreysa waxa weeye Soomaaliland waxay ka talisaa oo aan ciidanada afri karin saddex meelood oo meel wixii la oran jiray Soomaaliya ee isku biiray 1960-gii. Saddex meelood oo meel ayay xukunta Soomaaliland oo qodob oo baddeedana xukunta, berigeedana xukunta, dadka ku noolna ay xukunta, isla markaana awooddeeda maamulna wada gaara oo saddex meelood oo meel. Laba, Soomaaliland waa meel shakiliya ee marka laga hadlayo gobolkeen ku noolahay ay ka jiraan asxaab badan, ay ka jiraan xorriyadda qow, ay ka jirto nabadgelyo taam. Taasina waa mid ay kaga duwan tahay wadamada ku hareeraysan. Tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan waynu ognahay wadamada igad ku jira marka laga reebo Kenya, marka laga reebo intooda kale oo dhani waa wadamo ku sifaysan nidaamkan aynu dhahno nidaamkan duqmaraadiga ahayn. Haddaad aragto Uganda, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Djibouti, intaba marka Soomaaliland iyadoon la aqoonsanayn iyo Soomaaliyaba iyadoon la aqoonsanayn ayaa waxay tahay meesha keliya ee dadku ay awood u leeyihiin, xorna u yihiin inay dadkooda mataliya ay doortaan. Marka waa xaqiiq aan la dafiri karin ba meesha taala runtii. Taasina waxay keentay in maaragtay dad badani oo daneynaya hawsha daneynayaan ay u soo jeestaan. Marka anigu waxaan u arkayaa in wadahadalkaasi uu ahaa mid runtii loo baahna, laakiin se su-aalo badan baa daba yaala oo ay ka mid tahay waxa lama fuli doonaan, oo ay ka mid tahay ciddan meesha dadka iskugu keentay oo Mareykanku ka yahay, muxuu Mareykanku wada hadalana ka doonayaa imika waqtiga xaadirka? Waa su-aal in badan dadku ay isweydiiyeen. Aniga shaqsiyankayga waxay ila muuqataa waxaa jirta siyaasad arfaysarkii hore madaxweynaha Mareykanku uu sameeyey oo ku aadanayd Afrika oo ahayd in Afrika uu Mareykanku u arkayay meel uu Chinese kula wareegayay, uu awoodda China uu ku leeyahay Afrika, gaar ahaan geeska Afrika ku leeyahay aanu Mareykanku lahayn. Waxaa tusaale wanaagsan taa waa markaa imika mitan loo kale dalka jaarka ahayd nagu xiga Djibouti. Waa meesha waxa weeyaan waddanka Djibouti waa meesha military basiska dunida ugu badan, Mareykankuna uu ku leeyahay, Chiniiskuna uu ku leeyahay. Laakiin se dhaqaalaha iyo maalgelinta iyo maalgashiga ugu badan ee Djibouti heshaa waxay ka heshaa China ka heshaa.
مالجين تجيبوتي هاي كأنك هاي شو حلو قياسي بق وحلو قياسي 1.8 بليون 1.8 بليون هدي أي 1.8 بليون أو أه بقول كيف اللي حدن كا GDP قدلك قدلك GDP هو 3.8 بليون مركز 60% كم إذا GDP قدلك investment تيجي كأنك قليل ولمد إثيوبيا 8.6 بليون investment أيو قليل مريكان كوين تام منا ما قليل Somalia wuxuu Soomaaliya wuxuu ka taageeray wax kale kama taageeray askarta iyo toobarka iyo la dirirka al shabaab iyo hay'adaha investment been uu ka sameeyay ma jirto en wuxuu arkayaa Mareykanku in geeska Afrika oo muhiimad weyn u leh en meesha uu ku yaalo en in laga in gacantisa ka soo baxayso anigu waxaan u arkaa markaa inuu arkayo inay tahay inuu isbeddel ku sameeyo isbeddelkaasina ay xudun u tahay in arrimaha Soomaalida الحليه ويجوه رئيسه أنت سومالي يا سومالي هو يقدم يأهن إمك هدي وضح ضلا ضمك هاي تولد في فدرال كسومالي واحد وضع مبدأ مبا أجندة ميدو سومالي سومالي لأنه واحد وضع جون جوسد يو اللي بينك كم ذحبنا من تسومالي أنت ذيك لبدأ أجندة والله بقى دو كرفك سدي أي دحد حاد نقول سيسي هالكل سوي مني ما دام الله وضبه أي لبق يعني أرنو كرفوك أي وطن ما حد حد حاد نقول والله واحد نجي لطعي وحوي يعني هدي للدون إيه لحلي والحلين كري وحلو حلين كري وحوي يعني سيدي لو حلي أرنتي السودان يسوا السودان أباكم يشنتي هشيس كي كسب حي كينيا إيه كينيا رح الحدين سيد السودان يسوا السودان وحوي هرس هذا إني سو السودان أي كم رحبنا نتو السودان تكلم وحنوارك يا إن هدي قدام هذا ماشي سوي مدة مريكان كيا أفريقيا يونيان كي إيه ده يجوه رأيه haddii doonayaan in arintan ay soo afjara way soo afjari kareen dowladda Soomaaliya meel ay wax ku diidi kartaana ma jirto meel ay wax ku yeeli kartaana ma jirto anuu san u arkay shakhsiyankayga aan halka kaliya ee kala saari karaya labada fikir ee ah in Soomaaliland dal madax banaan noqoto way tahay in ay itiraaf caalamka hesho iyo in Soomaaliya ay taa aqoonsatay aqbasho wadada kaliya furan والله بوضع فرن وحويان وضد وجهه رئيسه وحويان أيه ومعقوصا دنيا دنيا اللي جسنيش هدي سو مثلا دوني سو إن شنت سنة صوص على أما صدق سنة صوص على يعني وحيد دوني سايش يدو عالم كله يقولي سو مالي ناي بقش أنا وحنا وارك يا وحلكو كتيرة إن أي لجوه الشيء إن سو مالي لان wadamada markay kala go'ayaan caadiyan kaba intaas oo wadan baad wadan kala ka go'ay inaga gobolkan ku nool lahayd geeska Afrika laba example boon hayna laba tusaale wanaagsan Eritrea iyo Ethiopia ka baxday iyo South Sudan oo Sudan ka baxday labaduba waxay ku bixeen rabitaan shacab mid xoogay oo qori xoogi afki lagaga keenay ma jiraan rabitaan shacab baa keenay in labada wadan baad wadamada ay ka tirsanaayeen ay ka madax banaanayaan tan Soomaaliland rabitaan shacab baa wada hadduu markaa rabitaankii shacab ku jiro anigu waxaan aaminsanahay in sida ugu fudud ee lagu sameyn karayo ay tahay in dadkan dunidu ay weydiiso inagu referendum iska qaadnay markii aan dastuurka sameeyay referendum ma laakiin sida dunidu ay qayb inaga ma ilaamay joogin qaybna kama ahayn habka ugu wanaagsan ee arrinta lagu xalin karo waxa weeye inay Soomaaliland xaq u yeelato isla markaana Soomaaliya inay aqbasho dunuduna ay aqbasho way goobjo ka haato in Soomaaliland oo xuduudaheedu ay yihiin xuduudaha Ingiriiska dhigay in laga qaado afti wixii aftida ka soo baxana ay labada dhinacba aqbala inta ka horeysa aftidaana haday sanad tahay haday laba sanad tahay na aan isdhexgal aan say qolada Soomaaliya ku doodayaan isdhexgal labada dhinac oo aynay maamul wada sameystaana meesha laga saaro koos imkana maamul wada lahayn soddonkii sanad dambeeyna may wada joogin sabab ay wada sameysanayaan ma jira marka dadkan in sanad ama laba sano gudaheed in laga qaado afti aftida haddii dadka intooda badan ay ku raacaan oo ay raahdaan waxaan doonaynaa inaanu madax banaani in marka dunidu ay aqoonsato habka kaliya ee lagu xalin karo waa ta su'aash marka waxa weeye su'aal aan weeyo qaranis aanu sayla ta fadiidi karto wada kasta way ku helayso in afti laga qaado dadka shacabka ha Soomaaliya Soomaaliya ma diidiso because yadu waxay doonaysaa oo doodeeda iyo istaraatiijiyadeeda siyaasadeedu ay tahay
wadakasto oo itiraaf lagu helay in la sameeyo meeshana ma aha meel in siyaasiyiin ay xukuntaan ay haystaan oo danahooda ay ku ilaashadaan waa arin shacab marka cid ka soo horjeesaysa ma jirto laakiin cid ka soo horjeesaysa ee diideysa ee aan ogolaanin ya wa Soomaaliya sababta ay u diideen waa iska cad waxay og yihiin in 190 rabitaanka shacabku uu yahay in Soomaaliya madax bannaan hadii marka ay garanayaan ba natiijada ka soo baxaysa baalkii aftida waxa laga yaabaa in aanay 100% waxa cad in aanay taageerin markaan waxaan u arkayaa waxba yaan laga meereysan waxba inagu yeenin ku wareegin oo waqti badan aynu ku luminin oo waqti badan aynu siinin in laga doodo arrimaha aadka u fudud ee ka mid tahay airspace-ka iyo waxyaabaha caynkaas anigu waxay la tahay in dunida aynu focuska u saarno oo aynu maaragtay kuna nala xaliya hawsha ah waa arrintan midnimadu iyo arrintan diblomaasiyadda xurimada Soomaaliland inay go'aan masiiriya tahay xudunta wada hadalkana waxa uu noqonaysaa taas uu noqonaysaa marka in labada dhinacba kusoo dhawaadaan taa xalna ay keenaan waxaan ku jirnaa gabagabadii wareysigan shirkii Jabuuti waxaa lagu saaray guddi farsamo oo ka wada shaqeysa sidii qodobadii ka soo baxay meesha uga sii shaqeysa amaba uga sii dooda guddidaas 15 cisho kadib oo wasiirra waxay ku noqonayaan Jabuuti 14 cisho kadibna sida sheegeen warmurtiyada waxa ku qoran waxa noqonaya guddigii farsamo ee wasiirada qodobada ka soo bixi kara shirkaasi ama siduu sii socon karaa maxay kula tahay noqonaysa ama natiijada ka soo baxaysa shirka waxay la tahay oo waxay ku xiran tahay qaabka ka soo qaybgalayaashii iyo cidii shirka joogtay dawladdii joogay qaabkii uu arkay wixii ka soo baxay shirka iyo sayo shirka warkay hadii siyaasadoodu ay isbedeshay oo ay u arkaan in aanay doonin hadii aanay doonayn inay u arkaan in xilligan ay tahay xilligii ugu habboonood ee labadan la kala saari lahaa hadday u arkaan taa oo danahooda siyaasiga ay tahay ku jirto waxba ka soo biximaayaan haddii laakiinse ay u arkaan inay tahay xilligii Soomaaliland iyo Soomaaliya ay tahay in la kala guri lahaa waxay la tahay inay fududahay in labada dhinacba la keeno hab iyo caqliyad hab caqliyad iyo cilmi ku dhisan oo arrinta lagu xalin karayo guddiyadan saddexdeeda la magacaabo su-aasha meesha imanaysa waxa weeye haddii joint ministerial committee kuwii wasiiradu hadday qodobada ay isla meel dhigi kari waayeen sidee baa guddiyo farsamo ay iskula meel dhigi karayaan labadii qodob ee laysku hayay ee isdhexgalka in ay ka doodaan ayaa ay weliba sii falanqeeyaan laba qodob oo aada laysku hayay oo muddo badanna qaateen shirkaasi uu soo dhammaado ayaa guddida loo sii sameeyay inay ka doodaan hadhowna laisla eego isla eegaan qoladinkii kale ee wasiirada ahaa iyo guddida farsamada anigu message-kaygu waa message toosa oo kooban anigu waxaan leeyahay ilaa 2012 ilaa maanta waqti baynu iskaga lumannay waxyaabo yaryar oo aada u fudud oo ay ka mid tahay airspace-ka iyo maxay ahayday hawada maamulka hawada sare iyo oo ay ka mid tahay arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin anigu shaqsiyankayga haa waa waxyaabay tahay in laga wada hadlo waa arrimo ina quseeya waa arrimo aynu u baahannahay inaynu wax meel isla dhigno laakiinse waxaan u arkayaa arrimo ay mar kastaba strategically waxa la yidhaa waxa jira deception strategy way mar kastaba doonayso inay Soomaaliya ay u arkayso favorkeeda in waxyaabaha minorka inay ka hadasho waa tahay isdhexgalka maxaa la isdhexgelaya dad 30 sano laba dalo 30 sano kala maqnaa oo wax laay wax isugu jiraan ay jirin inay isdhexgal ka hadashaa ma ishiiba ana waxay la tahay in ajenduhu uu aanu wax kalaba noqono inuu ajenduhu noqdo sidii ay Soomaaliland ay Soomaali uga bixi lahayd waynu ognahay dowladdeenu taasay dhigaysa laakiin iyaguna taa mid ka soo horjeeda in dowladda Soomaaliland gooni u go'do sidee markaa xal noqonaya maadaama Soomaaliland ay ku adkaysan sidee ka madax banaanta Soomaaliland waniyo wada xaqiiqda hadii lagu soo dhawaado waa very simple anu san arkay anigu ma arkayo Soomaali go'aan loo muqdisho joogto arrimahooda masiiriya ka talisa inay jirto dowladahan waaweyn ee shirka fadhiyay oo Mareykanka koob ka yahay hadduu daacad ka yahay siyaasadiisa iyo interest-kiisuna uu cad yahay ayaa ay tahay in arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya kala guro waa very simple muqdisho marnaba ma yahayn blockage marnaba ma yahayn meesha aqoonsiga inuu hortaagay imikana ma
Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Djibouti. Aad iyo aad baad mahadsantahay.